xarunta magaalada Hargeysa ee jaamacadda Camuud qaybteeda waxbarashada heerka labaad ee masterta waxaa maanta si habsami ah uga bilaabmay dhageysiga iyo difaaca ay sameynayaan arday kor u dhaafaysa 100 oo cilmi baaris ku sameeyay mowduucyo kala duwan oo qayb ka noqon doona buuggooda qalinjabinta ee sannad waxbarashadkan 2021-2022. munaasabadan maanta qabsoontay oo ahayd mid heerkeedu aad u sarreeya ayaa waxa ay kulmisay maamulka jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta qaybta masterta, arday, macalimiin iyo daneeyayaal kale. waxaana ugu horreyntii qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta masterta jaamacadda Camuud farceeda Hargeysa hadalka iska daba qaatay ay ka warbixiyeen ujeedada madashan iyo mowduucyada ay ardaydu takhasusaadka ku sameeyeen ay maanta difaacayaan. iskuulku wuxuu ka kooban yahay 3 campus ayuu leeyahay, oo ah Hargeysa campus, Camuud Hargeysa campus, Borama campus, iyo sidoo kale program online oo online campus la yiraahdo ayaa jira. runtii idinkuna qaybaad ka tihiin ardayda sanadka nasiibka u yeelatay inay soo gaaraan marxaladii ugu dambeysay oo ah inaad buuggii maanta aynu u fadhino. Department of Finance and Accountingka 22 idhaahdo 22 ma rajaynaynaa inay ka baxaan oo ka qalinjabiyaan insha Allah buuggana difaacanaya u diyaara. Departmentka markaad eegto climate change and environmental sustainability ka waxaan rajaynaynaa inay ka qalinjabiyaan oo sanadkan buugga difaacdaan oo imika diyaara 6 arday. Departmentka markaad eegto MNEga ama monitoring and evaluation ka waxaa runtii iyaguna diyaara oo buugga difaacan doona 2 arday hadii la haydo. Departmentka markaad eegto project planning and management ka departmentkaasi iyaguna waxaa diyaara oo buugga difaacan doona 72 arday. Departmentka marka loo yaqaan public healthka qaybtiisa epidemiologyga waxaa difaacan doona 19 arday. Departmentka public healthka markaan soo gaarnay human nutrition kana waxaa difaacan doona 10 arday. markaan isku geyno dhammaantood ardaydaasi waa 101 arday baa u diyaar maanta inay difaacdaan. saddexda cashayna runtii maanta ka bilaabmayso inay difaacdaan buugaagta. hormuudka qaybta waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Camuud Dr. Cabdifataax Xaaji Daawud Warsamo oo isaguna hadalka qaatay ayaa isu taagay qorshahooda mustaqbalka. waxaana uu yidhi jaamacaddu maanta lafteeda waxaynu iyada lafteeda ay tahay inaan idinla sheergareyno oo aanu hambalyo ka dhigno in jaamacaddii ay ka gudubtay marxaladii muxuu ahaa xaaladii labaad oo ahayd masteriskii oo ay u gudubtay muxuu ahaa darajadii saddexaad oo in PhDsna ay bilaabeen. already waa la bilaabay oo hospitaalkan guud ee Hargeysana way ka socotaa, hospitaaladii Boormana way ka socdaan oo labada qayboodba programkaas uu ka socdaa. waxyaabaha kale iminka xitaa mustaqbalkan dhow qorshaysan aan ku dadaalayno xitaa sanadkan soo socda inaanu bilowno inaanu programo kale ku soo kordhino masterta lafteeda, in lagu soo kordhiyo muxuu ahaa engineering ilaa lowgii, markaa in programo cusub oo aan waddanka ka jirin iyaga laftooda inaan keenno. marka waxyaabaha aan rajaynaynay rabnaay waxay tahay keli haatay inaanan tiradu kordhine tayadana la kordhiyo, marka more inaan traininka culayska saarno practical uu noqdo macal classkii iyadoo lagu jiro classka laftiisii more practical uu noqdo waxaan loo sheegayo sida loo qabtaana ardayga loo sheego. talabaad ee run ahaan marka la eego waddankeena ku yar iyadna ay tahay inaan samaynaana waa qoraalka, waa inaad at least qoraal nidaamkii muxuu ahaa saxda ahaa inaad wax u qori karto. marka qoraalkana inaan kobcino oon iyadna kor u qaadno ayaa iyada lafteeda noo qorshaysan. ta saddexaadee muxuu ahaa noo qorshaysan in iyada lafteeda aan rabno inaan aan kobcinta aan ka samaynaayo waxay tahay inaan ardaydii jaamacadda ka baxay dib loo hayo oo jaamacaddii ka tirsanaadaan, oo markaas seminaaro hadday noqdaan maalmo ah, qaar hadday noqdaan muxuu ahaa wiigaga, qaar hadday noqdaan bilaaba, in iyada lafteeda aan sameyno oo lagu kobcinayo muxuu ahaa ardaydii. wixii intaasi ka dambeeyay ayaa macalimiin, arday iyo daneeyayaal kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay hoosta ka xariiqeen. Now this oral presentation or the viva voce is about us getting to know whether you're the owner of the work. So I just want you to feel free, relax, come to us. We are your teachers. And we are your parents. You know, we are the parents at school. You're going to present your work. It's going to be a friendly environment. Waxa kale oo doonayaa markaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo hadalkayga badinaynin diinka cusub ee kulliyadeena Dr. Cabdifataax. Mahadda waxa qayb ka ah ardaydeena oo iyagu keenay inay go'aanka aynu wada qaadanay sideeda uu filo. runtii jaamacadda Camuud
xiriir weyn ba shirkad ahaan naga dhaxeeya adoon ay shirkadu Super Group of Company waliba shirkad ahaan anagu waxaan awoodaan inaan shaqada noogu sameeyno waxaan rajaynayaa ardayda jaamacadda Camuud inay yihiin ardayda ugu horeysa amba ugu mudan amba hooyiga marka aqoon la sheegayo meelaha koobaad ee la tilmaamayna jaamacaddu tahay ugu dambeyn ayaa gudoomiye ku xigeenka xiriirka bulshada ee jaamacadda Camuud Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Camuud Dr. Maxamed Muuse Jibriil oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ardaydana si guud loo hadlaya ay iftiimiyeen بس شلعي بي هاد مالتا اني ريقلني ان الله مع صابرين بين لها نجي سمرا وبا قادة ماشي ودونيو اما كوال قادتين مستركي بالصلاك وقادتين غير كواد دافتي بيج دي دي بالي نفري خاطة يالي نقبدين وحان دوني نادلكي انو وحبرنو وذا جانبكي نوبدشين ايان دوني نود بيج دي وذا قادتين وذا مصر وذا قادتين سند كان saddex boqol iyo saddex arday ayaa la filayaa inay ka qalin jabiyaan iskuulka maaha undergraduate school of postgraduate oo ka kala iman doona lix eriyo kala duwan oo school postgraduate oo tiradii ugu badnayd wey qoladaasaad ka mid noqon doontaan haddii la haydmo marka xafladda la qabanayo waxaan idiin rajaynayaa maanta guul baa idiin rajaynayaa insha allah waan hubaayo dad la soo sheelay gabdho iyo wiil la soo sheelay oo intaas imtixaan ka soo gudbay proposalkii soo difaacay toobiga soo difaacay maanta thesis-ki taagan sala idin sheegay idinku oo degan waxa waa buugaagi weeye hadda soo akhriyay su'aashii la doonayay inaad si simple uga jawaabi kara ayaa waxaan idin rajaynayaa in aad ka bixi doontaan Abdulla Cali Yusuf on cable tv Borama ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed